بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى وحيابها أمدا وكم من نيستي نبي أنه أكفان كري عليه الصلاة والسلام وحاكمد أه قورك نبي أنه أكفان كري عليه الصلاة والسلام إن نسب كيسة أنو كتشرين وح حاران أما السفاح أما قرآن شرعي أهين إن أنو كتشرين نسل كيسة إيا نسب كيسة عليه الصلاة والسلام لما أنت أو ياشي أولمي أي أهين دات اسقور سدي إلهينا سبحانه وتعالى وحو نقول لي يا قرآن فانكحوا ما طاب لكم من النساء قور سدى دمركينا والوناكسن دمركينا والوناكسن قور سدى نبي نوحينا لي عليه الصلاة والسلام حديث البخاري غير كيبا أوريين يا معشر الشباب لن يروي من استطاع منكم الباءة فليتزوج كيني قور أوودا هقور سدو كيني قور أوودا هقور سدو فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. تاسا إشي سنة دوريسة إبتي سنة دوريسة إبتي سنة إشي سنة تاسا دوريسة كي أن أودك رنا محوك لتري النبي عليه الصلاة والسلام فمن لم يستطع فعليه بالصوم كيني أن أودي كرينو هذا صون فإنه له وجاء ويا صونكو وحو تشبين يا شهوذا شهوذا أيو تشبين يا لكن وحي سهلا نانكرت أرمى هاسي قفك مركي وتشغل وكي إسلام كأها إسقاوينتا يفتنك يمشاكلكو أي رايين لكن إمك إنن كيرا إيا إنن تيني يريد إيا كل شوينك ديغاني إيا دوكسيدة سرى ديغاني إيا شام عادها ديغاني إنت وقت دبات وحيكا هاي ستا إسقاوينتي إيا مشاكل كي إيا وحي إندهو ذو أركيين إيا وحا أي دالين يرضى إيا داتك أي دح شوغان أي كحض ليان إننا وحاد مودا والد كين والد كي ولي إنو شوغا هوت كي او ان لبس عنبا المهو دنير يا وخه او دخفدي يا وخه او دخجوغو يا ددكان او كدخجيرو يا مجتمعان او كدخنول يحي وخه اي كحدليان مكا وخه لا دونيا ان ارمهن خاص لو ايغو والدينتا والدينتو ان ارمهن اي خاص او ايغان او اي سي وناكسن ارمهن لوغه حدلو او وليبا سفر فران لوغا حدلو ففرانتو حانو لاتشي دا إن والدكو أي لاشيكستان أوبادكو دا إن والدكو أي أوبادكو دا شامع دها يسكول دكو ترى أي لاشيكستان ووريستان وايو وحبا ذنبا دعا وحبا ذنبا ترى مرارك قار سؤالو وحكو إيمانيا آد أرانيسو محاد كييشا مرارك قار وحكو إيمانيسا تالو وليبا إنت بادن يعني مجتمعينو وحو آد قد دالا إلا لنت حبلها لكن إلا لنت إنما دالو مد دالو iyada oo loo baahan yahay dhulkan aynu joogno waliba in labadaba si isku mid ah loo ilaaliyo si isku mid ah wax loogu sheego si isku mid ah loo waaniyo si isku mid ah loo la dhaqmo haday noqoto dhaqdhaqaaqa iyo haday noqoto socodka iyo waxyaabaha la midka ah iyo musibada aynu aqalada u soo dhignay ee ah TV-ga iyo internetka
inuu waalidka uu feejignaado oo la socdo, in laabtoobyadan la gel lagu haysto ee aanad oga ee waalidiin badan ay leeyihiin, aniga ubadkaygu waa ubad wanaagsan, guriga kama baxaan habeen iyo maalin, iskuulkooda iyo gurigooda meel loogama dhexeeyo, waxaana dhici kartaa inankeedu ama inanteedu waalidkaa inay caalamkao dhan soo wareegaan iyagoo qolkooda jooga oo wax badan la sameeyo aanu waalidku ogeyn. Marka waxaa la doonayaa waalidku inuu feejignaado, inuu caruurtiisa la sheekaysto, inuu la socdo, inuu arrimahooda la socdo, iyo in arrimaha guurka la fududeeyo. su-aalihii ugu layaabka badnaa ee aan la kulmay waxaa ka mid a intay inan ii timi inay tidhi sheekhow, inan baa isoo doonay wanaagsan, reerkayga iga soo doonay, anigu jaamacaddii waan dhameeyey, laakiin khalad baa iga dhacay, waalidkayna uma sheegi karo, inankiina uma sheegi karo, maxaan sameeya? dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay in caruurta aan la wacyigelin, inaan loo sheekaynin, inaan lagu oranin inanka iyo inantuba dhowrsada, waayo ilaahay wuxuu yidhi azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrika xurima dalika cala almu'miniin. Yani inanka zinaysta wuxuu guursadaa un inan zinaysata, yani inanka dhubuqdhubuqda badan ee suuqa mara, inan suuqa martuunbuu guursadaa, inanka suuqa mara, inanta suuqa martaana inan suuqa marunbay guursataa. Dadka muminiintana laga xaaraantimeeyey oo waa ka xaaraan qofka muminkii inuu guursado inan ama inan suuqa ku jirta. Waalidiin badanina lama socdaan waxa jira. Marka waxaa la doonayaa waalidku inuu feejignaado, waalidku inuu caruurta wacyigeliyo, in wax loo sheego, iyo in arrimaha guurka la fududeeyo, inuu ilaahay kaga baqno subxaana wa tacaala. Guurkan aynu leenahay haddii aanu inankii keenin intaa, oo haddaan inanta keenin intaa, oo haddii aan maaragta waxa aanay keenin, ama haddaan inanteedu jaamacadda ka soo bixin, oona jaamacadda soo aanay qalin jabin, inanteedu guursan mayso, waa khalad weeyaan. Waana ta keentay in waxyaabaha aan sheegayo kale inay dhacaan, inay dhacaan. Inantiina hadhowto aanay awoodi karaynin inay u sheegto waalidkeed. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, guurka ha la fududeeyo. Waxaan idiin sheegayaa in reer Maraykan ay sameeyeen in hablihii iyo inamadii oo yaryar oo weli high iskuulka ku jira oo jaamacadaha ku jira in laysu guuriyo oo laysu fududeeyo, inankii iyo inantii ay isu yihiin xalaal, ay sheekaysanayaan, ay weekendiga kolba guri ay qabanayaan. Dhibaatana ma aha in ay dhalmada iska yaro xilaan inta ay dugsiga sare ka dhameynayaan oo kale, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin waxa ka daran inay meel daran ka dhacaan, waayo waxa dhacday waxyaabaha laga murugoodana ah in hooyo loogu yeedhay inanteedii oo la yidhi inantaada waa markii afaraad ee aanu ilmo ka soo ridayno, islaantuna maba ogaba, lamana socoto. Marka ilaahay inu ka baqno subxaanahu wa tacaala, arrimahanna aynu fududeyno oo hablaha iyo inamada weliba reeraha wanaagsani ha isla doontaan hablahooda iyo inamadooda, reeraha isyaqaana ha isla doontaan oo haysu guuriyaan hablaha iyo inamada, oo iyagoo yaryar ha laysu guuriyo, oo iyagaa markaa sheekaysanaya, oo iyagaa haasaawaya, oo iyagaa marba guri tegaya, oo iyagaa marba guri wada joogaya. Taana waxay sameyneysaa ama ay noo fudaysaa inaynu badbaadno, haddaynu doonayno Soomaaliya inaynu badbaadno weeyaan, waayo hableheeni cid walba way u galeen. Waxaa la ii sheegayay Kuban, oo waxaa la ii sheegay Chinese, oo xitaa aan
diin ba haysanin oo ingiriis oo ummado kale oo jamaican oo waxaan la garanaynin ilaahay inuu ka baqno subxaana wa tacaala oo dadka walaalaha ee soomaalida ah ee isku dalka iyo diirka iyo diintaba ah halaysu fududeeyo inay isguursadaan oo inagu ay noqono dadkii wanaagooda ka shaqaynayay weliba maraakiista kan aan joogo iyo kuwa lamidka aba waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo sidii inamadeena iyo hablaheena loogu fududeyn lahaa isguursiga iyo kulanka iyo is-aragga iyo iyagoo waalidiintood la socoto loo fududeeyo. Waxaa dhacday ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Cumar Faaruuq ayaa waxa uga dacwooday ragga Soomaaliyeed habdhaqanka dumarka, imikana beryahan dambe waxaa ina soo gashay dabayl India iyo meelo kale in dumar loo doonto. Berigii hore ragga Soomaaliyeed hablaha Soomaaliyeed bay ku qanacsanaan jireen, laakiin imika waxaad moodaa inay yaacay jirto oo meelo kale imika beryaha laga soo biyacabo, taasina khatarteeday leedahay. Laakiin Cumar Faaruuq markii arintaa looga dacwooday, ilaahay khayr ha siiye, intuu cabaar aamusay buu wuxuu yidhi dad yahow dhegaysta, wuxuu yidhi ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi nin yahow, waa tan naftu ay kaa baxdo marka aad dameerta aad wax ka doonato, ee ay ku haraatido, ee qayladaada laga baxo. Maxaa dhibtaas iyo wararkaasoo dhan ku geliyey adoo baqal helayo, faras geenye helaya? Maa dhulkaaga ilaahay ee kale iska jibaaxdid ood islaantan iyo qayladii rabshadeedaba aada iska daysid? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii dameer la odhan jiray, dad yahow, waxa aan dhibka iyo tacabka aada aragteen aan u marayaa dirka dameer yaanu dabar go-in, dirka dameer yaanu dabar go-in. Soomaalay, waxaan idin leeyahay dirkiinu yaanu dabar go-in, oo hablihiin iyo innamadiinu waxaanay aqoon yaana idiin keenin, ee iyaga isu fududeeya oo isu guuriya oo dhibaatada yareeya oo damdamtan iyo waxaan lagu xilayo guurka aynu yarayno. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga meher baa ka dhacay galbeedka magaalada aanu degannahay London. Meherkii markuu dhacay ee wadaadkii uu meherkii jac ku siiyey baa wadaad yahow cidhibta ku dhufo, wadaadkii baa layska diray, raggii dumar baa lays dhex yaacay. Bahal taanga la yidhaahdo ayaa jiray, maaha mala odayaasha islaamu taasay yaqaanaane, waa mid kaloo dheega dheega laysu saaro, tii baa la wada ciyaaray. Markii dambuu dhunkaday inankii dadka hortoodii ayuu inantii ku dhunkaday uu afka afka u geliyey sida ay gaaladu ay sameeyaan, cabaar uu ka laalaaday. Haddana laba bilood kadib intaan la aqal gelin, ilankaasi meherkii ayuunbuu ahaaye ayaa la kala booday, markaasuu inantii warqadeedii wac ku siiyey. Islaamihii meesha fadhiyay ka mid a ayaa waxay tiri, allow yaa dhunkashadeedu unuga soo celiya, allow yaa dhunkashadeedu unuga soo celiya. Marka waxa weye, haddii ilaahay la caasiyo oo guurka barakada laga qaado oo aan la fududeynin, wax badan oo waxaasoo kale ah ayaa inagu dhici doona. Soomaalay, waxay nagu dhici doona inaynu dabar go-no, waxay nagu dhici doona in ubadkeennu wax aynan aqoonin inoo keenaan, waanay dhacday. Wax badana goobjoog baan nuga soo ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga waafajiyo, ilaahay xumaanta hanaga qabto, inta wadana hanaga qabto, ilaahay subxana wa tacaala inamadeen iyo hableena ha tusakhiro. Ilaahay subxana wa tacaala, waxaanu ka baryaynaa mujtamac wanaagsan oo diinta ilaahay ku dhaqma, oo ilaahay uu badbaadiyo oo ubadkooda wiilashoodii gabdhahoodaba ilaahay isu sakhiro. Wajazaakum allahu khayran, wasalaa wasalaam cala nabiyina maxamed wasaxbihi wasalam, wa akhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wassalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.